حمان تنوق بصومي كولن كي جودي جوك تدا ما أنتو تاريخ وتهاي تضبين لباتنكا بيشي تضبات لبو كن لباتن يلبو إن كولن كينا وحكو صعب سنة أنصحين تا أجندها أجندة ياشة جودية دا قولها أيقول الأنصحية لما أن جودية دي أجندة ياشة إصوتي أرسدين een hawsheenana waxay noogu dhamaatay si qurux badan waxa kale oo jiray in xogayaha aqalka oo soo gudbiyay shuruucdi la taala golaha iyo warbixinna kale oo qaas ahayd oo ku saabsan shuruucda guud ahaan golaha la yeelay marka golaha wuxuu diyaar u yahay in uu guto waajibaadkiisa dastuuriga ahaa maadaama een la fiicinaya hadii Allah uu dhiibo yiraahdo xukuumadda cusbayd in la dhiso halkaasna laga sii anbaqaado shuruucda wadanka hoggaaminta u leh kuwii hore u yaalay iyo kuwa kale oo labada golaha ay ka imaan karaan shuruucda inay soo diyaariyaan ay qodobada dastuuriga uu seenayo shuruucda dalka hoggaaminta u lehna fog la saaro diirada hadii Allah uu dhiibo yiraahdo golaha waxay u diyaarsan yahay in hore loo socdo maxaa yeelay waxaan isleenahay halala jaan qaado dawladdu iyo cusub golahiyo afartii termki hore iyo termkan farqi u dhaxeeyo maxaa yeelay termki hore golaha wuxuu ahaa golaha cusub waxaan ku cusbeen dalka laakiin hadda waxaan ahay golaha hore u soo shaqeeyay shan sano haddana u diyaarsan sidoo ula shaqeyn lahaa maamul goboleedyadii si halkaas uu wadanka u noqdo wadan hore u socdo horumarka dalka iyo dadkana laga shaqeeyo aad iyo aad u mahadsan tihiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed